waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo idinkaba aynu isxasuusino salaada subxiga ee kamida salaadaha shanta ah ee ilaahay adoomadiisa ku farad yeelay ihtimaamka goonida ah iyo cinaayada goonida ah iyo sida goonida ah ee sharciga ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray iyo bishaarooyinka waaweyn ee ku sugan qofku markuu habeenkii seexdo oo raaxadiisa uu qaato waxa ugu horeeyo uu noloshiisa subxiga ku bilaabayaa waa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u guto oo ku caabudo salaada faradka ah ee labada ragco ah waa inuu soo kacaa qofka marka ilaahay waafajiyay inuu soo weysa qaato beedka ilaahay yimaado jamaacada ka soo qayb galo 10 bishaaro oo nabigu u sheegay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhageyso albisharatu alula waxa weeyaan nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wassalam man salla subha fahuwa fi dhimmati allah salaadan subxiga qofkii tukada oo ilaaliya qofkaasi wuxuu ku sugan yahay ilaahay xifdigiisa iyo damaankiisa iyo ilaalintiisa ayuu haystaa waa qof soo qaatay saakay amaan xagga ilaahay ka soo qaatay al-imam muslim ayaa xadiidka soo saaray bishaarada labaad ee nabigu u sheegay sallallahu alayhi wa sallam waxa weeyaan waxay sabab u tahay salaadan subxiga oo la ilaaliyo in qofku ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaado oo una naarta gelin wuxuu nabigu yiri alayhi salatu wassalam lan yalija an-nar ahadun salla qabla tuluu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha naarta ma galahayo qof tukaday qoraxdu intaynan soo bixin waa salaada subxiga iyo inta aynan dhicin waa salaada casirka qofkaasi naar gali maayo bishaarada saddexaadi waxa weeyaan waxay sabab u tahay salaadan oo aad ilaalisaa inay sabab kuugu noqoto jannada ilaahay inaad gashto wuxuu nabigu yiri alayhi salatu wassalam man salla al-bardayn dakhala al-janna bukhari muslim baa soo saaray labadaas qofkii tukada bardaynka ah jannadu galaya waa subxiga iyo casrka bishaarada afraad ee nabigu sheegay waxa weeyaan sallallahu alayhi wa sallam in malaa'iktu ay soo xaadirto wuxuu nabigu yiri alayhi salatu wassalam yataaqabuna fiikum malaa'ikatun bil-layli wa malaa'ikatun bin-nahar waxa islakiin cirbinayo isbabadalahay dhexdiina malaa'ikta habeenkii ku qoran iyo kuwa maalintii wayajtamicuuna fi salati al-fajr wa salati al-'asr waxayna kulmaan oo isdhafan dhaafaan salaada subxiga iyo salaada casrka thumma ya'ruju alladhina batu fiikum kuwii xalay dhexdiina ku hoyday oo ku bariyay baa kor u noqonaya oo xagga ilaahay u laabanaya fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim ilaahay waa su'aalaya asagoo ka ogaal badan wuxuu kaga ogaal badan yahay baa ilaahay su'aalaya kayfa taraktum ibadi adoomadaydiisa oga soo tagteen bal xaaladooda ka warrama markaasay waxay leeyeen ataynaahum wa hum yusalluun taraknaahum wa hum yusalluun wa ataynaahum wa hum yusalluun waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanaya waxaana u tagnay ayagoo tukanaya labada xilli ayaa laba xilli oo salaadahaasi ku beegan yihiin ay malaa'iktu isdhaafayaan kuwii yimaada waxay u imaanayaan ayagoo tukanaya kuwii tagaana waxay ka tagayaan ayagoo tukanaya bishaarada shanaad ee nabigu sheegay waxa weeyaan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salaadan qofka ilaaliya oo beedka ilaahay ku ilaaliya waxa loo geliyaa nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran maalinta qiyaamaha oo wax nuur haysta ay yiriin wuxuu nabigu yiri alayhi salatu wassalam bashir al-masha'in fi adh-dhulam ila al-masajid bin-nur at-tam yawm al-qiyamah waxaad ugu bishaaraysaa dadka mugdiga soconayo masaajida u soconahaya maalinta qiyaamaha in la siinayo nuur dhammaystiran oo taam ah ugu bishaare
bishaarada lixaad ee salaadan ay leedahay waxa weeyaan qofka cishaha jamaaca ku tukada subxigana jamaacadeeda ilaaliya waxaa loo qoraa qiyaamu layla habeenkoo dhan inuu taagnaa waxaa nebigu yidhi calayhi الصalaaةu wasalaam xadiidka fii صaxiixi muslim man صala الcishaaءa fii jamaaca fakaأnnamaa qaama nisfa الlayl qofkii jamaaca ku tukadaa salaada cishaha waaba isagoo habeenka barkii taagnaa waman salla الصubxa fii jamaaca fakaأnnamaa salla الlayla kullah qofkii subxiga jamaaca ku tukadana waaba isagoo xaloo dhan tukanahayo xaggee ka helaysaa bishaaradaas cadiimka ah in intaasoo ajara laguu qoro xaloo dhan inaad taagnayd laba salaadood oo aad ku ilaalisay jamaacada sababtood bishaarada toddobaadi waxa weeyaan oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxa weeyaan qofka salaadan ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa munaafiqnimada ayuu ka badbaadayaa wuxuu nebigu yidhi ina ahqala الصalaati calى almunaafiqiin salaatu اlcishaaءi wa salaatu اlfajri munaafiqiinta waxaa ugu culus salaadaha waa salaada cishaha iyo salaada subxiga weeye walow yaclamuu maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan labadaas salaadood oo fadiilo iyo bishaaro weyn oo ajar ah way imaan lahaayeen ayagoo cuuryaamiinoo socon waayo dabada ku siqayaba allah ka dhigay haba ahaatee intay soo xamaartaan oo soo guurguurtaan bay imaan lahaayeen walidaalika wuu yidhi saxaabiga jaliilka cabdulaahi bni mascuud walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq waxaan is aragnay saxaabadii haddaan nahay salaadan oo qof ka dib dhaca uunan jirin ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisu ay caddahay mooyaane qof kale kama maqnaan jirin salaadan walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn waxaan ahayn buu yidhi qofku markuunan socon karin ayaa la soo garbagelayaa laba qof ayaa soo garbagelahaya oo soo kaxaynaya xataa yuqaama fi saf ilaa safka la soo taago ayaa la soo garbagelahaya saasaa lagu keenahaya sida ay saxaabadu u ilaalin jireen salaadan inaynan ka maqnaanin ee mar walba ay xaadir ahaadaan isagoo mariid ah oo aan socon karin ayaa la soo garbagelayaa markaasaa safka la soo taagaya adigana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinba caafimaad lugahaagu caafimaad kuu qabaan indhahaagu caafimaad kuu qabaan waxaad uga baahan tahay in lagu kaxeeya aynan jirin aadaankii shanta salaadoodba aad maqlaysid beydka agtaada ku yaaloo laga addimahayo qofka loo dhawaaqayaa adiga uu yahay inaynan ku sooba marinbaba inaad salaadaas fadiilada leh intaa la eg inaad xaadirtid oo ka qayb geshito waa nasiib darro aad iyo aad u weyni badan wuxuu yidhi cabdullaahi bni cumar kunnaa idaa faqadna arajula fii salaati alfajri wa salaati alcishaa asa'naa bihi dan qofka haddaan ka weyno masaajidka salaada cishaha iyo salaada subxiga haddaan weyno malaha aan ka malaynayna mala xun baa ka malaysan jira waxaan ka aamini jirnay nin xun inuu yahay malaha waan u xumayn jirnay khayr kama aanna malaysan jirin qof muslim ah oo qaangaar ah oo rag ah oo beydkii ilaahay aadaankii maqlahaya oo aan imaanahayn oo aan shala imaan oo aan daraad imaan oo aan maanta imaanin wax daran baa ka malaysan jirnay macnaha qofkaasi khayr darro ayaa ka soo socota ciyaadan billaah arrin khatara weyn qofka muslimkaahi waa inay salaadaani jamaacada uu ku tukanayaa ihtimaam la leedahay waxaa laga yaabaa meeshuu shaqada ku hayo oo ku shaqaysanahayo ku dhex tukanahaya suuqa ayuu iskaga dhex tukanahaya afarta koona masaajidii baa ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwa aad iyo aad u fara badan waddan muslim buu ku nooli saakuu soo baxay caawuu laabanayaa intii salaadada uu tukada dukaanka iyo maqaayadda iyo guriga iyo derbigu ku tukada ciyaadan billah arrin khatara weyn qofka noocaasi waxa weeyaan khayr darrada xaggeeda ayuu u sii socdaa qof soo socdoo soo raynaya ma aha waa qof cudurka ku dhacay uu sii fogaynahayo wey calaa khatarina weyn marka dambe qalbigiisa ilaahay inuu shaambadeeyo oo ilaahay khayr darro ku shaambadeeyo ayuu khatar u yahay waa inaad adigu timaadaa ilmahaagana soo kaxaysa saaka salaadii subxiga yaa jamaaco ku tukaday waxaa laga yaabaa intaas oo qofku halkaa fadhida inta ku tukata inay ka yar yihiin wax badan inta aan ku tukan
haddaadan adigii beydka ilaahay aadin ilmahaaga masaajidka aadam miyaa dhihi kartaa hadhowtaa leedaa wiilkii waa caasi khayr ma leh horta markii hore beydka ilaahay ma barta kuguma uusan arag baba aabba haddaad tahay adoo beydka ilaahay xaadiray kuma uusan arag maxaa asaga ugu qasbaysaa marka asagaa ku qasbaysaa adigaa la rabaa marka uu yar yahay oo saqiir uu yahay oo salaada gaaro 7 sano laga bilaabo 10 sano aagaga markuu marahayo inuu aabba la saaxiibo masaajidka kula saaxiibo inuu salaadaha aabba kula saaxiibo inuu khayrka aabba u raaco ayaa la rabaa haddaadan hal marna aadan amrin bal lex jeclo ku haysa awgeed aad leedahay hurdada ha ka qasina u daa anaa soo tukanahaye adiga miyaa asaga wakiilu waa u soo tukanaysa soo asaga salaad lagama rabo soo adiga sal laguma raacin oo adigu qowsaar ilmihiisa la raaciyo soo adiga ma tigid ilmo badan oo nool waa aabba la'aan aabbaha u joogo u noole waxa weeyaan dhimashadiisa iyo noloshiisa waa isku mid waxaa arkaysaa gabdha yaryar oo wada caddaysin ah oo suuqa yaacay saa markaa u fiirisidaa waxaa leedahay gabdhahaani dad goba kama dhalan miya maxaa saata u wada qaawiyey haddii aabba qiiro la'aan ay ku dhacday oo aabbihii uusan qiiraniye damiir uunan lahayn ee gabadhiisii gurigiisa intay ka soo labisatay ayadoo nuuc alla nuucay rabto u labisata dariiqa yaacayso wiilkii oo jeegada xiiran uu guriga u hoyanahayo kana soo baxahayo salaad la'aanna uu yahay aabbahaasi aawa mas-uuliyaddiisii ma aha nin nasaba oo gobnimo ma aha gabadhaani waxay u baahan tahay qof gob ah oo ilaaliyay u baahan tahay aabba gobahay u baahan tahay hadday weydo waa inay walaal heshaa gob ah hadday weydo waa inay adeer heshaa maxaa adeer la'aan dhigay oo aabba la'aan dhigay oo abti la'aan dhigay oo walaal la'aan dhigay ilmahan yaryarkaa oo qaangaarada hadda ah oo kulligood wada caddaysinkaa yaacahaya waxaan wada jeegada xiirtay oo meel ay ku socdaan aan la aqoonin oo habeenkii 6 saac markay tahay 7 saac xaafadaha dhexdooda qayladhaantooda laga joogi waayey oo tuuriyeynaya aaba waalidkii dhalay dadkaan xagee jiraan waa nool yihiin laakiin waa qof muuqaalkiisi joogo oo asaga sida kale u maqan weey waa qof daahirkiisi iyo jasadkiisu nool yahay laakiin qalbigiisu uu dhintay way ciyaadan billah saxaabadu waxay ahaayeen kuwa ilmahoodana keena ayaguna yimaada beydka ilaahay ha laga helo khayr leedahay aadaanka markaa maqashid meel kale jamaacada ha la aadin beydka keen salaada saasa ilaahay kugu xifdinaya oo ilaahay kugu barakaynaya xoogaaga iyo caafimaadkaaga ilaahay kugu barakaynaya fadaa'isha salaadaani ay leedahay oo waaweyn waxa kamid ah labada ragco oo ka horeysa subxiga bal nabi maxamed muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam rak'at al-fajr khayrun min ad-dunya wama fiha rak'atani weeyaan ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها لبدا ركعة الصبح كهرية الدنيا إيا دحديدا وحا ياله ويكا خير بدين وحا الله وحا الدنيا دحديدا يالله هانتي يا مالا وحا وبيالي ياله وحا آن دبغيس دول سارينو وحا آن هاينو دن وحا كخير بدن لبدا ركعة وإلهي درتي سان أتكنينو الصبح كهرية هذه مركز سنة دي سيدا أفضل بداتي محاضو ملاينيسا وحا ويان فرض كيدي أو واجب كان محط ملاين إنسان فضيلة عيلة هاي صلاة داني وحوى رؤية الله إلهي سبحانه وتعالى باقفك اللازمة أو تشوكتي إلهي بو أركيا ما لنت قيامة محاكويني بضن نبي يقول عليه الصلاة والسلام إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر إلهي بعد أركيسان ما لنت قيامة ضي حساد أركتان waxa la aragtida xaggeeda la iskaga shabahaya ee baahan kala arkay waxa lagu shabahayo ee xagga aragtida dayaxa sida aad u aragtaan habeen 14aad jooga oo qof ku ciriirinaya aan la arag ayaad ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tuluu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu haddaad awoodaan in alla inkaga qaalib noqon oo aan la inkaga hormarin salaada subxiga iyo casirka sameeya saasa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maadaama mu'miniintu ilaahay ay amrayaan arkayaan maalinta qiyaamaha ayaa nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam war amalkaani amal jaliil weeye ilaahay ugu dhawaada dadka raba ilaahay inay qiyaamo arkaan oo ilaahay u naxariisto ridihiisa helaano amalkaana nabigu baraarujinaya sallallahu alayhi wasallam فضائش أي لها صلاة وحا كمت أن المحافظ على صلاة الصبح مع الجماعة
من أطيب الناس عيشا قفك صلاة صبحك إلالية أو تشوكتي أو جماعة كو إلالية وقفك ضدك أقول للفعن وأنشطهم بدنا جسمي أهان مركا اللي يرادنا مالين تاس وقفك أقول نشاطي في الفرعوني بدن وأنعمهم قلبا قلبي أهان مركا اللي يرادنا وقفك أقول فرحات بدن أو أقول قلبي قبول ضدك ويش النبي قال يجري عليه الصلاة والسلام والنبي يقول لي هي يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام 3 عقد مركا قفك أوصيحضه أيا الشيطان صدح دبركو حرايا ومدح قافية دوش يسوي عصاريا عقدوين بكو حرايا عقد كنا وقنتمه شيطانكو هبينكي مركا سيحتكو استعمال يوي صدح لها دبر أيوكو دبريا وقنتمها مركا النبي يقول فإذا استيقظ فذكر الله إن حلت عقده هادو قفكو هرددي معان كبدنا كسو قلقشو كسو كعو وإلهينا حصه وأذكارتي آخر استمرقو قفكو صوكعو حركيه يقنتميه اللي قحر مدبا فرانيسا فإن توضأ إن حلت عقده هادو ويسقاتنا متكلا قعضي فإن صلى إن حلت عقده هذه صلاة صبحك تكدنا وجماعتي يا خيرك إلالينا كي صدحات باقوعي فأصبح نشيطا طيب النفس وحواقه بريا أصدقوا أحمد وناكسن أو فرعون وحويان طيب النفس يا نفتي سعي طيب طاي وقلبك سو قوي وقلبك سو قناع علي وبدنك سو فرعون أيا واقو بريا ساساكو وابرست وإلا أصبح خبيث النفس كسلان أي النبي عليه السلام هذو سيدا يلي وايو وحضورك جماعة يا خيرك إلى لوايو وعواقو بريا هيا أصدقوا خبيث النفس من نفح انتي سحنت هيا كسلان أو وهسلوء أو بلايا دول صارنت هيا حركيه كحرنا وساك الله سوكا عايا مركاسو اسكد عدها ميلو أسعود ونقرنا هاي وقف دمات سوي صلى الله عليه وسلم جماعة دي بعد عفت ساك ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام وحى الله الشيء قف سيحانيا وإلى قرحض أي كسر بحث إسكهور دهية مركز النبي يقول عليه الصلاة والسلام ذاك الرجل بال الشيطان في أذنيه كاسي واقف وحويان شيطان لبدأ نقول أقول كاديي أو أذنه شك من الراوي أما دكتيس الشيطان كو كاديي وحمرك الربا ولا ليال إنه صلاة دان إلى على النوم nolosheena laga bilaabo maanta inaan wax ka bedelno 10ka bishaaro oo waaweyn oo salaada subaxiga ay leedahay waa inaan ilaalinaa masaajida salaada subaxiga waa cidlo dadkii ku tukan lahaana ma aynan dhiman mana aynan guurin ee waa joogan waa deegaanka daris bay leeyihiin salaadaha kale camiraan salaada subaxigana masaajidu waa cidlo waa in dhaqanka noocaas la bedelaa muslimiintu ciziya sharaf waxay leeyihiin marka salaada subaxiga safka hore ay isku ciriirinayaan oo ciriirigu ka taagan yahay oo la camirahayo markaas cizigooda iyo sharaftoodu ay u soo laabanaysaa qoom hadaa rabtiina ogaatid in diinta ay ka sii baaba'ayaan oo diin xumo ay ku sii socdaan salaada subaxiga laga eegaa hadaa ku soo aragtay odayaal 4 iyo 10 iyo wax noocaas oo masaajid ku tukanahaya xilliyada kale la tukanahayo oo dhalinyaradii la waayay qoomkan waxa weeyaan diintoodii dhalinyaradii xambaari lahayd khadka way ka bixin waa maqayn meesha dhalinyaradu ay salaada subaxiga dhooban yihiin oo ilaalinayaana dadkaas waxa u socda nuur iyo iftiin iyo khayr iyo barako iyo horukac ayaa ka muuqda ilmaheena aan salaada soo xaadirino annaguna nafteena aan geyno